مان عبد شكور ورسمي هوغاميا حزبiga wada jir oo shir jiraayay ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sharciiga muddo kordhinta uu sayay madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in taasi dhibaato dalka ay u horseedeyso isla markaana xilligan aan loo baahneen in lagu taageero arinkaasi waxa uu sidoo kale u xusay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsami hoggaamiyaha xisbiga wadajir ay halis gelinayso haddii farmaajo loo aqoonsado wixii lasoo tacbayay 20-kii sano ee lasoo dhaafay isagoona dhanka kale sheegay in xiriir hoose Eritrea kala dhexeeyo farmaajo taasoo kala geynaysa sida uu tilmaamay Soomaaliya iyo beesha caalamka waad gelaysaa macnaheedu taasi ka dhigantaa wax karaama ama dignity ama dalnimo dalkan ama sharcigiisa ama dastuurkiisa oo ilaalinaysa lama arko taasna waa inaan aan dadka dowlad goboleedada taageeray ee u muujiyay taageerada oo ognahay waliba in lagu qasbay oo inta madaxtooyada lagu qoray statement-iga la geliyay baraha bulshada ee dowladda hadda ee madaxtooyada la wareegtay saan yeeshay username-kooda iyo password-kooda la taageera oo soo geliyay page-kiina rasmiga inaad taageersan tihiin ayaga soo ma qorin meel uu qoray ma ogeyn taleefan loo soo diro taageerada qofka saas loola dhaqmay haddii beri xamar imaw hebel qabsa la yiraahdo mucaarad hebel weerarna inuu yeelayay nala tahay fool xumada intaas la eg inaad qaadataan sax maaha warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo jirto barta twitter-ka qaybta wasaaradda arrimaha dibadda ee afrika waxaa ku qoray afar qof magacyadood saa la socotiin waxaa laga hadlay wax la yiraahdo sanction cunuqabateyna laga hadlay oo dowladaha ka hadleen qaasan dowladda maraykanka afarta magac meeshaasi ku yaalaan waa ambassador mursal guddoomiyaha baarlamaanka cabdiweli muudey mahad cawad iyo farmaajo macnihii waxaa waaye afarta shirkada ku ah waaye qallaasaha dalka iyo fidnada in la geliyay dalka waa afarta shirkada ku ah waa afarta loo digay twitter account-ku waa kaasaa wasaaradda arrimaha dibadda ee afrika afartaas qof aan la haystaa qof allaale iyo qofkii kale ee xagga ciidanka kala shaqeeya fidnadooda ama si kalo siyaasad ula shaqeeyaana hadda lama soo qorin laakiin annaga xogtaan hayna waxa waaye shakhsiyaad kale oo hay-adda sirdoonka iyo ka tirsan wasaaradaha qaarkood wasiiro ka ah ama la taliyaal madaxtooyada ka ahna inay liiska ku jiraan waxaa inii sheegayaa marka farmaajiya adduunka way iswajahayaan farmaaji iyo dadka kale ee soomaaliya samadoonka ahna way iswajahayaan marka waxaan rabnaa inaan inii sheegan inay dhammaatay wax musharaxnimo la yiraahdo cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga farmaajo inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda cid musharaxa loo maqan keliya waxaan rabnaa annaga waan joognaa waa in hoggaaminaynaa musharaxnimona nooma muuqato laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka soomaaliyeed iyo jamhuurta soomaaliyeed iyo danta damiir kale ee soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya aniga dadkii niyadda aad u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada saa la socotaan boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan waa iska soo fujiyey sababtoo ah musharaxnimona ma jirto doorashona ma jirto sideedaba waxaa jirto in dulmiga layska qaado layska niceliyo intaasaa jirta marka haddaad oday dhaqan leedihiin haddaad ganacsato leedihiin haddaad dumar leedihiin haddaad warbaahin leedihiin haddaad dhallinyaro leedihiin xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay siyaasadna meesha ma taallo nin hoggaamiya kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray wax kastana diiday kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan halhal oo si haddaba uga soo dhaqaaqay inay bilaabeen waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goor tahay ninkaas saga dhaqaaqaan dulankiisana ka tagaan haddaad warbaahin leedihiin haddaad dhallinyaro leedihiin xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay siyaasadna meesha ma taallo nin hoggaamiya kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray wax kastana diiday kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan halhal oo si haddaba uga soo dhaqaaqay inay bilaabeen waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goor tahay ninkaas saga dhaqaaqaan dulankiisana ka tagaan dhinaca kale hoggaamiyaha xisbiga wada jira cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa sheegay in halkani uu ku joojiyey musharaxnimada xilka madaxweynaha soomaaliya isla markaana boorkiisa uu ka soo fuuqsaday wadooyinka magaalada muqdisho maadaama uu tilmaamay aysan muuqanin saansaan ku aadan doorasho dalka ka dhacda xilligani marka waxaan rabnaa inaan inii sheegan inay dhammaatay wax musharaxnimo la yiraahdo
cid musharax oo ad ku haleynaysan ma jirto maanta inay in ka difaacaan dulmiga farmaajo inay in ka difaacaan burburinta dowladnimadeeda cid musharax loo maqan kaliya waxaan rabnaa anaga waan joognaa waa in hoggaaminayna musharaxnimana nooma muuqato laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo danta damiir kale Soomaali inay arintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin kaliya aniga dadkii niyadda aad u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhigsid magaalada la socotaan boorkayga maanta magaalada kuma dhigaan waa iska soo fujiyay sababtoo ah musharaxnimana ma jirto doorashana ma jirtaydaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado la iska niceliyo intaasaa jirta kasoo baxay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo beegmay kadib markii madaxweynaha mudduxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qalinka ku duugay sharciga muddo kordhinta taasoo walaac xoogan ay ka muujiyeen dowladaha Mareykanka iyo UK oo sheegay in cunuqabteen ay saari doonaan dowladda waqtigeedu idlaaday hadii aan laga laabanin muddo kordhinta labada sano baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dhawaan Cabdiraxmaan waa bari warbaahinta Daljir Muqdisho kusoo dhow macmiil naqshada cusub ee applicationka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama u gala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam ugu horeyn soo fur applicationka Wafi kadib si aad u la baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna gali xadiga lacagta aad la baxaysid nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kale haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna gali lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeyna taabo confirm si aad lacagta u dirtid Wafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga